اي والله يفتح لك داير تشري باش من الله ولا منيو شو هو وقعن خاينو حبيبي هذا الخير سي حال ثوس بدلي سا والله الله يفت تترى اني ما هذا لايف لو صبح صبح يا شباب بسم الله الرحمن الرحيم هاو سانتي ربورنا مهي سانتي ربوران سانتي رشريس رأيك سلام هابلك سلام تاسو كلا بلك سلام تاير بورن أشريس رأيك بس كده يدك بدك هاي سقوي لا بقول تروي يا دكوي رات بقول تروي يوم ما يدكوي رات تنا بس كده بيك بدك هاي سودو هذا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته دبنت نادو إن سلام يا أحمد الله يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودا فمنكم مني كني واي يا لك عفدا سودا فمنكم مني كني واي ndi guleeday walaal ku salaamaya suudhu waal quraxay suudhu wada dhamaantii asmirteen abooyal minku minninkiini waaye minku minninkiini la waaye suudhu wada waxaan bartan ka diraya hambaliyo qaaliyan ka diraya hambaliyo meher walaalkay qaaliga saaxiibkay my best friend farxaanshiine yimarwadiisa war soo dhawaada dad kale maxay leeyinay ma rabnaa adeer adeer maxay un baa taqaanaan dadku waxay kuleeyin wax ka hadal siya war siyaasad ka hadli mayno halkan maanta waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkay qaaliga farxaanshiine yimarwadiisa sawjatul rahmaayaan umeerkoodu ka dhacay dalkeenii hargeysa uu ka dhacay gaar ahaan waliba caasimadda geeska hargeysa uu ka dhacay gaar ahaan hotel ambassador meerkaas waa isugu yimaadeen dadkii cuqaasha ahaa siyaasiyiintii culaawadiintii madaxdii dhalinyartii wasaaradihii all of them dadkaasoo dhan waxay u hambalyeynayaan saaxiibka beed u hambalyeynayaan dalka jarmalka diira jooga farxaan farxaanshiino saaxiib hambalyey qaaliyan saaxiib ku soo diraya maadaama waan ku yiman waayeen isku magaalana joogno no dhibaataas hadda qurbaynagu haysta moogti isku magaalana weyn joognaa suldaan waynu isku iman karilaana insha allah suldaan waynu isku imanaynaa 13 bisha ayaan isku imanaynaa marku ragga waaweyn usoo dhacdo dalcagtoodu 13 bisha iyo 14 bisha ida soo dhacdaa ragga waaweyn da waxoodu yararku iyagu kowda iyo labada bisha iyo saddexdaas waxaas ay urursaantana dhaafaan soo dhawaada dhammaantiin ala shargareeyo inoo shargareeya oo barnaamij qaaliya dhammaantiin waa soo qabanaya qof kasto oo ka qayb qaadanaya hambalyadan saaxiibkay inaan dadka doon hambalyeyno hadhowna barnaamijyada inaan bangelayna saaxiibkay waxaanu siinaynaa 30 minuto ugu horeeya ayaynu hambalyeynaynaa waxaan jecelahay inaad kala qayb qaadatiin qofku waan hambalyeynayaa farxaanshiine iyo marwadiisa ilaahay isku dayo ilaahay waxaan uga baryeynaa waa bal aamiin dhaha aamiin noorteeda dadkiina waxaan la yaaba qof iminka dadkii isguursanayayba dad baa mucaarad ku noqonayo walaadar mucaaradka ka daaya guursada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shukuri sidiko wacalaykum asalaam see tahay famili migo saana lagu salaamano adu famili migo aadano migo famili waa salaaman tahay migo famili aad iyo aad baan ku salaamaynaa maanta waxaan farxadda la qaybsanayaa saaxiibkay farxaanshiin iyo marwadiisa uu meherkooda ka dhacay 30 bishii hore magaalada hargeysa gaar ahaan hotelka ambassador ay isku yimaadeen madaxdii caalamka oo dhan waa saaxiibkay maxaad adna leedahay farxadda aad uguma dib kala qayb qaadanaysa mugo family alif mabruk xawaaye ilaahay maartay kuwa isku keer ilaahay ka dhigo maasha allah hal heeso farxaddooda aynu kula qaybsan karno bilaa muusiga ma kala qayb qaadan kartaa sharafay waa isku dayaya wixii karaankayga ah hal mar isku dayno abaayadiino yaalka xaafad iska dhigno barwaaqiyo nagyaadaye nimciyagayr inaga oo ku wada nool nimciyagayr idinka oo ku wada nool onnokotin guurki warwadnaa soo tuura allah
reerkii lagu nastee lagu lagu nagaa. nagaade wada jiray nabad garay wada jiray nabad garay allahayow idinka yeel allahayow inaga yeel madax sarayaq ما ilyas waxaad شاء الله codsatay diidi kara ماذا أسر يا صاحب لوكا لوكا كنا الله سما دولك ما كواب سناي صاحب داي عيال باي قاف دات هاي باي باي دتكو ما غران ايان همبليو همبليه دا يفرحات دا صاحب كا و ولا كا كل موقتي الياس برعو ولا شكور سومالي لان هنو لا لما انت ولا الله عيد كاست ولا الله شرفتي وناقي ولينك انا بطلع تسلاسة انا ولا نوايا دد جيرا نقضى دد جيرا دد إسايستا جود ولا الله سيدوك خلا عدني لهي شرف يكرامه ولا الله أبصي dad jira allah idinka dhigo waxa waaye dadka walaalaha markay hore u socdaan waa loo hambalyeeyaa mar good walbaba صح marka ilaahay waxaan ka baryayaa somalilan sidaan isii ka daranba second new york inay noqoto ما شاء الله ya ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أنا كنا وعن كلنا أديك أي دمان عيال خافضة قارهان ويلي رويال فاميلي مجو فاميلي وسلامنا وقدم بينا أنا قوا قدم بينا سيدا بنامبا ونا كوا قدم بينا ونا كوا قدم بينا رويال فاميلي بايدي عادي ما أنه رويال فاميلي فير إلياسو أبايو أنا يقدر حج سنة كودي أنا كوك جنبنا اللبده ما شاء الله أي نو أي نو اللي بقى نبدأ دمشق كوك تدي سما يا ماشي اللي بقى نبدأ كديات كوك مرك عواي دد جرواي مرتي مر والبنا شركي نوا كقيب قلاي وكوش يا جبا good good I know يا no I know I know إن نفتك وش كان نفتك حاجة سيد بدي بره وراك بره وراك بره وراك ina naftan ka dhaqay ilaa sadex ina garaajtay ya saaxiibada ay loo goos gaam sanay ya saaxiibada loo goos gaam sanay garaaj kooli baa ila kuma asli waa ku salaam awale soo dhow soo dhow walaalkeyo soo dhow soo dhow awalo ya soo dhow anaga loo salaamayna marka marka waxa waaye viva somaliland viva somaliland kan nabadii wanaagay kala dambeynta jacayl oo dhan waxaan leenahay viva meel kasta ay joogaan laakiin naga kala yaree baasheya maada ii hambalyeeni maanti soomaali weyn waa kula socdaa kowdhe mee waa soo hambalyeen lahaa laakiin idinku marka qaar badan arkay oo iyagu u dhowdeen hambalyeeneen aniga aniga horaan kugu sheeg waxaan ku yiri ummaddu waxay qabtaan ku dhaashanta soomaalida waxay kala qabaan dad xun iyo dad fiicanba soomaalilanba dad xun iyo dad fiican way qabtaan laakiin anu maalinta waxaan haystaa anu waxaan haystaa maalinta Soomaalilin balaag dhay inay anaga noohayd idinkana hadda farxad idin hayo balaag dheere balaag de waxay kugu ahan karaan shacabku wax ka ma leeyahay dawladda ba xakamaysa ma anu shacab ka ma hadlayo deen dawladda iyo Soomaaliyaan ka hadlayo walaal quruxay waayo 10 sanadood hore dib bay dhigeen 10 sanadood hore hadan ku biiri lahayn waxaan qabsan lahayn abaayidino aalam ka kamid noqon lahayn jabuuti kala noqon lahayn jabuuti kala noqon lahayn dib baan loo dhigtina baaye ma jabuuti ah hal heeso dambo macaan de inagu dhufo de si macaan aadan ka barnay de soo doorto waxaad noo soo wadaa heeso cusub de noo soo wadaa hal soo wadaa heeso badan oo Soomaali ah heeso shukriye qaarna cuntada hada lagu cunaa qaar waa lagu seexdaa qaar waa lagu ciyaaraa iyaal iska ma dhageysaa heesa bayo soma wiire wiire ani aan baliya iga cuntada aan baliyadina waa soo tuur ilaa soo koode sax iya صح صح هي ولا شيء هي ولا شيء ثانك يو ولا شيء عمري يدي برنامج تيجي ما تسكن وانا يا ودوان سلام يا هي ولا الكي معن هي هي ولا شيء قرح هي ثانك يو وراد ياد بردي سلام يا دمانتين مرحلة نيو كفتك واد وسك شراد ولا سكفت مع إن برتن واحد مرلبار دوقة هم بلينا يا صاحب كي ولا الكي فرانشينة يمر ودي سو بلوس وقرا بل دوس الدعية أنو دعيني hambalyada hambalyada dadku markuu qofku qof fiican yahay oo saaxiibka ayay u aroosto waa loo soo duciyay saaxiibka farxashiine iyo gabadhiisa ayaan hambalyeenaya ama marwadiisa ama haaskiisa sharaf tare
sawjatul raxmaayaan oo meerkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ambassador Hotel. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo labadiida isku reega, Ilaahay idinka dhigo labadii ubad khayr leh da kala hela. Imaga yar yar ku dew way kala cararayaane. Ilaahay idinka dhigo reerkii de lagu raago, reerkii mujaahidiin badan dhala, reerkii adduun la idinkii leeyahay mujaahidiintu dow soo hoydaan. Ilaahay idinka dhigo, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaan idin leenahay inaan caruur fara badan baan idinku sugeynaa dalka Jarmalka, inaan caruur badan aad ku soo kordhisiin. Duriyadaay, duriyadaay. Na eede, en ii sheeg, suuray, suuray. Dinnika nolol hambalyeen inaan aabaa isku reer beeg tiinay balaadna sheer garee kugu dhacde. Ilaa caruur fara badan buu idin soo wadaa, dee suuray kugu dhacay weydii. Ilaahay baan ku barina. Waaree, waan soo qabanayaa dhammaantiin, waan soo qabanayaa. Waxaan rabaa qof kasta bal maanta codkiisa belina in tijaabiyo hambalyada hadda soo ku qayb qaato. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, bal isigu odaygan baan soo qabanayaa. Odaygan weyn ee dirre Jabuutiga dhagada xiran leh, raabar weyn weeye, weyn weeye, raabar weyn weeye odaygan ayaa. Isigan soo qabtaa. Waraana dee kaygii anigu ku dabixiga hambalyadan iyo arooskan kaygii ku dabixigaaye. Intu barafka soo dayin baan anaga guursanayaa, hadday aan balaanay si hambalyaya oo laabta sii geliya. Hey, bulshukan Ahmed keed suu aniga odaygan soo qabtay. Way soo qabanayaa hambalyada, hambalyada maanta ka qayb qaata. Haa, u diceeyo, u diceeyo, reerka cusub waa la soo dhaweeyaa. Qof kastoo maalinta aroosanaysid waxa weeye qof cadaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaax. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Suldaan, barnaamijka hambalyada weeye. Si toosa waxaad kula socotaa radio radioga Ilyas Bro. Haad buan ku salaamaya Ilyas saaxib. Sidoo kale saaxib kaa qaaday, maxaad hambalyada maxaad ku daraysaa familiga cusub? No, duriyada cusub ay nagu soo biirtay reerka cusub, familiga cusub waan ducaynaynaa. Onlayn barakallahu barakaatu. adigana aad baan kugu soo ducaynaynaa halkan ka dheer aad u martay Soomaaliland, aad walaalan kaagu jirto. Good, thank you Libaax. Dhammaantiin waa soo qabanayaa hambalyadan. Waxaan rabnaa inaanu gaadhsiino dhammaan gobollada Soomaaliland, siiba gaar ahaan Beli Gubadle, xaruntii Aslamtiinu gaadhsiinayna. Ninkan guursaday waxa weeye waa mujaahid, mujaahid dhalay weeye, mujaahidiintii waaweynaadii Soomaaliland ba dhalay. Ku soco Libaax. Sax, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa mujaahidka mujaahid ku dhalay. Adigana aad baan kugu soo hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay noolaada kuwii isku waara, ubad khayr qaba, ubad geesiyaala, ubad dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda jecel. Ilaahay uus kala siiyo. Ilaahay aamiin, aamiin, aamiin ustaad, aamiin. Hal heesa ku dhufo, hal heesa ku dhufo. Inagoo dhexda kaga jirnay barnaamijkii hambalyada Libaaxa, Faraxsan iyo marwadiisa sawjatul raxmaayaan. Hal heesa bal ku yar dhufo oo macaan oo jacayla oo nooca lagu ciyaaraa ee lagu talagalay marwada iyo ninkeedu dana ku ciyaaraan. Ku hurdada maaha, iyo ku cuntada iyo waxa. Ay, okay, ay, barada, ay, hal heesana ku dhufo. Ina guna watin tu awa kiya yani buni Ayada wati yani diwani wina idi kiya Wada nagado nabat kuwaray Wada nagado nabat kuwaray Wada nagado chay kuwaray saaxiibaad iyo aad baan ku salaamay Suldaan laakadayda dee laakiin taa inagida dib inoogu dhig habeenka arbacada insha allah ay soo gelayso inooga dhig Suldaan aad baan ku salaamaya Suldaan aad iyo aad baan ku salaamaya maanta halka laamigaasaan fadhiisto laamigaa inuu soo mari kartay hayi Suldaan hablahan soo qabanayaa aad iyo aad baan dibin salaamaya dhammaantiin hambalyadii ma dhexda dee kaga jirnaa saaxiibka Faraxsan iyo marwadiisa sawjatul sawjatul raxmaayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhawaada inaga daaya dumarka caytamaya, naagtan caytamaysa, amaal sidataa amaal walaalcay ma rabno
maalay dad ay rabtid walaal naga tag hambalyaanu joognaa aroos baanu joognaa arooska walaal meel dadka ka dhacay dad rabta walaal amaal amaalay walaal la diin naga daa walaal waxan anagu dadka maayne xishood walaal hambalyadaasan walaal naga dareenaa universal tv ba si toos ah ugu jirta walaal la gudoonay waa su'aal fiican waxa tiriyaas ka isbuuc waa arooskaaga waa goor walaal arooskay waxa weeyo 12 November E11 walaal xilliga la qariyay dadaraa mareeganka sanadkan inta guud jirno insha Allah walaalo haddii imaraysid waan kugu soo xusmeeya walaalo dagan tii kale lahay soo qaba meel ay halo war inaantii maxaa ku dhacay dhage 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 adoo ugaala gub dhage andalakum mari dhage waan soo qabanaya hambalyan ku jirnaa maanta hambalyaha aroos baan dureynaa maanta waxaan la qaadayaa farxadda saaxiibka helow waan soo qabanaya dhamaantii hablow salaamu calaykum wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh faraxsan walaal soo dhawow ku soo dhawow barnaamijka hambalyada si toos ah ugu la socotid TV ga Ilyas ka isbuuco waan dhawahay walaal adiga iyo asxaabta kale ku jirta meesha baad baan u salaamayaa kaliyana dad waxaan soo galay inaan qoyska cusub hambalyeeyo waxaan leeyahay isku raaga ubad khayr qaba kala hela waxaan ugu ducaynayaa ducada rasuulka baraka allahu laka wa baraka calayka wa jamaca baynakuma bil khayr aw bil khayr maasha allah good waa si fiican family-ga cusub ee nagu soo biiray faraxashina iyo murugadiisa sawjada uu daraxmayaan hal heesa magu tuuraysa hal heesa magu tuuraysa walaal quraxay hala ay sadan baliyada bila muusiga ay soo dibi bila muusigta waa halaal moogto walaal waa halaal ha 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 laakiin anuu wadu duceey barakallahu lak balay oo kale lagama daba noqonayo dhe hayo ayu raasha ka gaarsan hambaliyaduna way ka waajibeen thank you aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal adiga mudan walaal sharaf hambaliyo hambaliyo hambaliyan kuleena saaxib adiga iyo marwadaada cusub waxaan leena hambaliyo hambaliyo dalka jarmal ku soo kordhiya arur fara badan oo duriyada ilaahay idin ka dhigo labadii isku raage ilaahay idin ka dhigo labadii isku raage ilaahay idin ka dhigan labadii da kala array inta aan halkan hadda ku soo qoraan ana helay geesiga ragga helay baritoona hadda ku soo qorta nolosha ka badan yahay waha farxaan oo marwadaas oo marwa qaliya intaas oo dada wasiira oo idiya dhaqan leh oo qaasi dalka oo cusbiyadii isku jireen ba arooskaaga saaxib ka soo qayb galay arooskaaga waa noqday saaxib mid mara adag saaxib aan noqdo u reege oo ubadkiisu aad weelan galay ubad si dhalaan aan noqdo suldaan yuu noqon arooskaaga wax laba cisha yuu noqon waan soo qabanayaa dhammaantii waan soo qabanayaa hablahan soo qablaha habluhu say u heesaan cayda naga daaya waruu cay rabo waynoo caawa wixii ay siraad rabow waynoo caawa hadhow tulo caawa sagaalka habeenimada inoo aato walaal la qaba dan muraay hallo muna na muna kugu dhacday muraay naga tirodo hambaliya diyaar muraay ugu matiidi xaliimay soo coso xaliimay soo coso garuurigaas ugu bloggaas ka saare misan garuuriyan blogga ka saaro hambalyadu raayo ay ka xun yiin duriyada maalin kasta ee isku guursanaysa dalka Jarmalka ayay ka xun yiin tan garuurigii oran ka xumaanayna ku faawad ee dis guursato halaale salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatuhu walaal quruxay uma aisha fiicanta walaalkay walaal quruxo walaalaad iyo aad bun fiican adiga dhankaaga qurux waa fiican walaal aad iyo aad doon ku faraxsanahay maasha allah waan arkay facebookan ka arkay inankuna waa inaan walaalkaya oo maasha allah hadda dadka facebook markay isku diraan dad badan oo cadawa jiro ka xun guurka waan arkay dhaleecad badan dad badan oo dhaleecanay laakiin waan ka xumahay dad ka xun weeyaan dadkaasna dadka waxaan ku faraxsanahay usoo hambalyeeyay aniguna waan ku jiraa walaalo dhammaan intii ku faraxsan baan aniguna jeclahay waan ku faraxsanahay walaalo walaal midha laba hambalyeeyay intee isku qaldaynaa walaalo midha laba halbalyo isku qaldaynaayo aad wax sheegays halbalyadii ninkii raa islaanta dad guursaday baad u wadaad ugu midha taad waxa ga ha malas kaasan wada yaraan may walaal taama ha taas waa hambalyada walaal weeks bayr day taas way dhacday hambalyada anigu saaxiibkay rumar wada
ودلك جرملك الى ما شاء جوجو الله فرحاسيره لا يراه اسغا هو كوسو نوقو سوري اسغا سوري يراه والله بلا بلي امريديس ما شاء الله ها فرحاسيره نوقو اسغا ولا بقى مرواديس ولا يراه سو جدو درع مايان يا والله انا كاسن كتشوتشيدا انا بو انا ديركي قبل كاسن جود كتشوتشيدا هاوت marka woon u صح hambalyeeyay ha ها هو kala كوعي wajiga الهود ها iyo dimaashide qaali iyo mo hambalyeenaya aad iyo aad adiguna u جود maasanta walaal Faisal ما شاء الله هي ولاشي انك تجي نلا يرجوك عبار ان انا نصو انا ترى وكو ترى انت سرب ولا على ما اكبيحين ولا على اكبيحين وحا سميسا هل هيسا هل هيسا امبريدا بلغي دبغي ادو ما سن ولا على قرهي فيصل هو يقعد ما والله كو حكومه تيمد جميع يل بلغ بالله وانا حيل كده ويبقى حتى ما حبض هيسا كو دفو بلا موسيقى الى وحلاله ويه وحلاله ولا لا بل ايه ساقه هو هي هسا ادو ايه ترى دابا بلانو هسا مو كفي هو عاد كدفتا هسا هسا كو اروسك هسا كو دفو هسا تي واد كدفتا با ان شيرو قا جري شولي ودن جتي سيدا لاغ روب هلاي سيدا لاغ روب هلاي يا مش هسا واد مدغ سي عاد ادان كو عصدي انت اوكي اوكي ولا شي وان غفرناي وان غفرنا هسا وان سو ديرينا سلام يا ولا ثانك يو ولا شي قرح هادي اد بعد ما سنت هي ولا شي hablaa wiixan haysa garaneen lama dhibayo waayo heesta quraan maaha heesta quraan maaha eeg alla alusbay hees ma garan walaay garan weydi gabadho gabadhaad u qulo walaay garan weydi dil dhabaala dha walaal xaliimay dagma soo qaban karo sorry walaal dagma soo qaban karo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeeyna saaxiibkay baan u hambalyeeyna franchise cid doonayso isoo dalbada alla soo dalbado qof kasta oo doonayo soo dalbo erba hambalyadan qaaliga qiimaha iyo inuu ka qayb qaato saaxiibkay faraxsiine iyo marwadiisa soo jatul raamayaan laba qof oo dhalinyaro qurux badan oo isu guursaday dalka Jarmalka aad iyo aad baan saaxiibada ugu hambalyeynaya waxaan leeyahay ilaahay idin ka dhigo labadii isku raago ubad badan kala helay ilaahay idin ka dhigo dadka hambalyada ka dhicaynaya waliba waan u jeedaa dad fara badan baa hambalyada ka dhicaynaya waan ambaaray dadka wixii hambalyada ka dhicaynaya oo dhan waan habaaraya waxaan leeyahay ilaahay ilaahay idin ka dhigo ilaahay idin ka dhigo kuwaan iskuursan waligood dadka hambalyada ka dhicaynayo sigaar sigaar farta waxay ugu fiiqantahay dadka hambalyada ka dhicaynaya war hambalyada ka dhicaynina idin ku dhici wayday ilaahay baan idin barine maxaad haasidiin baatiin uurka taangidin leeg soomaaliyeey qabo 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 libaax aflay madan madan maryana saaxiib baadna soo dhow aflay baby wada ma jeerteen baa ku xignaa ee laandheeraha banaaga tagti hello warnaaga tagdha warmaad qaban wayday dowl aan inaga daaciyaarta war qofkii qaban waayay iga daaciyaarta akala xabiib aflay kala xabiib aflay dan baliyebal soo aflay bil ku deynay inay heesaa taqaana maanta hambaliyo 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 hambaliyan la yeesay hambaliyo la soo qoro reerkana loo duceeyo reerka loo duceeyo ilaahay ilaahay ka isku raaga salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh soo dhagow aflay xabiib seeta hadalka iska saxafta soo dhawow miski dhaa miski miski soo dhawow xabiiba fly adiga markuu soo halka diidaysid baan garanaya hadda fly diisa endana kugu dhawow xabiibi soo dhawow macaan war fly la soo ku haystaa imi xafla baa lahe okay way xabiibi reerka cusub hambalyada bal diiniga daba geey dema horta muxuu baa siraada waliga mad waxa aan baryin xabiibi muy ma taham ilaahay ha isku daay ilaahay ha barakee ma fahan duriyada duriyada gursatay calaasha kala hadal badan ila ayo waniyo dadkan soo yaaxay marka live show gashay haddii waxaan ku rahan baliyo ilaahay isku daayo ilaahay u bad khayr qabo ilma yaro miskil dhaho ilaahay isku ku dhaliyo ma fahan aan meel ma hayr gadaayo ilaahay adoo kale carruurta u reerka fiican ku dhaliyo ma rabno halkaan ugu duceyn israad bin qoray reerku wal ku dhacday in xabad heesa xabad heeso fiican hees bal reerka cusub ugu tuurbal miskil waran u heesaayo والله ودي سماتة دي ام اس كي ودي هيسيسا حبيبي هديك الوان كو وان كفرية لايف دي ما كو كفرية هديك الوان
دقيقة ما أنت ما تبدأ يا يجلس قلت لا هل الله هيس ممكن تروح حبيبي وهيس مع قاني وني وهيكو إلهي عشكو دايو كواز وبد خير قبها كلاسيو نابل إما مرنو يرب مرنو إلهي كدغ هاتن هستي هستي بلان إلهي كدغ دعنا كبلاني هيس مبل هم بريد هيس أصبر قطو بلان تو دونا هيس هيس تعالن بلان كبلان بقى يعني نغطي حبيبي حبيبي ما حاس لك جيني سادي نغيدا صورتو مي والله هيس مع قاني ليا سوال أكتا يعني لكن أتبوهم خد بليني يا ولا بلان خد سخاني يا خد بلان يا خد يا بلان خد يا ما تاكل حبيبي تمام تغني يا خد يا بلان ده تاو ده نغتو ان اروس قد دوغ يارنا هي سنود داهر كشو حبيبي هلو افكار عاشقة هلو افكار عاشقة راي مرودي soo noqoto waare dhegaad yaad baan idin salaamayaa oo mar labaad intaas ka tanbeeyaan iyo walaashay miski bayna dhex martay een waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baad u hanbaynayaa saaxiibka farxad iyo marweeysa soo jeedo raxmaayaan oo meerkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa 30 bishi hore een ambassador hotel een meerkaas oo isku yimaadeen dhamaan madaxda dalkeena Soomaaliland waxaan u leenahay saaxiib arooska meerka qaaliga ku dhacay reerka qaaliga dadada shi saaxib ilaahay saaxib aku da ku siiyo arur fara badan oo duriyada oo mujaahidiina oo beelu gubeedle da wax u tarad suudaan beelu gubeedle wada laami ka dhiga oo taada dawladihiin waxaan oo dawladda waxaan oo dawladda beelu gubeedle laami dilaami midow ka dhisi waayeen kuwa iminka arooskooda maanta buddigtay baa beelu gubeedle ka dhigaya dawladda idinkii leeyahay dawladda laami ya محل ليدين والمحل ليدين ورهم بليية ورهم بليية على درو ورهم بليية على درو رهم بليية صفية ولا على سادي شعاش شيء سكت رهم بنورا أنا كوش علي كري اللاب نافيو لا ميجا سان ما أنت حد أي القاعد ما سومري كرتان عيد سومري كرتان بجرتو القاعد ما يسحونا كعمالوي القاعد الله حي بلايان كوريا يا قش يا بلايان كوريا انت هو اكويك همبليدي با اكويك همبليدي صاحب كي با اكويك علي صاحب فرانشينو الهي دن كدغو ادغي مرودادا الهي دن كدغو لبدي صاحب ديس اسكو ريغا الهي صاحب دن كدغو هدبا واحد نغلينا هاولو هين كلا بين دس غلينا ولي ني كلا يين غلينا عياري هين بين دبلا بينا واي وانيغا وايدينكي هيا اسراتكيني يسو دواد هدبا بيبي ఐడి వాండదా సుబ్హాన్ అల్లాహ్ బబల్ గబదే మునాయి హయ్యా దవానికి యాది దవానికి యాదింకి వానిక సో నొక్దే విలువ దారాదన్ సలాం అలైకుం వరాల అలైకుం సలాం వాక్ సలాం ఇలియాస్ వరాల మున ఖురహనాద్ యాద్ బంద కు సలామై కుసో దోవల బ్రాంబిజ్ కా సి తోసాద్ గు జిర్తా బ్రాంబిజ్ కా హంబలియద ఫరాషిన య మర్వదిస సౌ తుల్ రామ మహల్లద వరాల ఖురహై walaan ku dhawahay marka hore aadan ku mahadcelinayaa oo maanta igu horeeyay in barnaamij kula qaato wof thank you lala nana sabray hambali hambali reerkii lagu nastay lagu nagaado wada jiray nabad gala allah idiga yeelo reerkaas allah ii ciisay marka intaas ugu hambaliyeenaya ma sha allah walaal ma idaacad badkii shaqeyn jirtay may walaal wali iska madayn ha daas yiro macan badno saanta yiro macan badan hambaliyeysay okay walaal hambaliyada arooska aanu joogno caawa aanu joogno en waliga aroos ma ka ciyaarto horta ma inta la ku ciyaar dimo la ku ciyaar ah gormeed tito santertin kay gudameysa okay walaashay qurxay en hal heeso macaan noo hambaliye en hambaliyada dadina ku dar noo dadina dhahraac wal qurxay habada soo macaan haye oo kasi laabta daga soo gooday akay soo naxsan waaqi soo da war saabka wad waagine laabadi hodne hoyu ada kale hodale noqde iba iyo duubanaga hoy aka ma sha Allah walaal de heesar ma loodan kara heesar waa ku yidda baan booda ma naga yar bedelaysa walaal yar si lugu ne heesi baan booda way tarow
يا لو يرعي ولا لا لا عمل يرفي عني دلع لو يرعي يعني يرفي عني يا لو يرعي ولا قول هيبه بس هو أي وين كان هيا يركب باره ها يا يركب أول دبان بار محل سو هاي همبليه ده وين درنا دريه ده اساروستي حلاشه عروت حلاشه هذا لا هيسا وين لو همبليه ميل جسد شوغان ودينا همبليه يا إن شاء الله يعني يرسل شلاته إن دي شاء سبوس الله إلهي كده قلبه دي يسكر راجع بالخير قبلنا كله هلا سودة هل هي صوت دمبو معان يا ما سوي إلا يقول الله لك عليه تهيستم تلمي عيسى قواني دامة تكوى دلو يا تيران تانكو سقط ميد ميد ولا قرانس هاي استولى الله بلا تقرنوي ده تانكو سقط بس أوكي واي يا واحد مسكو دوا دي كل عيسى فتا قواني أنا يا سارة روس كوا عن شعلة هاي هيستو عمر شو اللي قادت هذا سيد الله قرر روبه هلاي أوه السبب كي كلا قاعيري لبا بيستي يا لا ما عيسى يا تاسو وي وي انت لك ليه يا وغاري اسكو دي سبنا دي لك كاين دي هاي نيت سبنا دي بان هاي انا واحد سلاوا عود كاغ نو يرو يو دو هاي سوا بر حرق جويسي شو ور يرق دمات فلو يي يقول سين بي يدي نو دفع يا كان ها الله فرا بسم هاي جو ها الله غرم بسم كلام كمان ما فرا هاي جا ورفع تتاسم سمكو عروس دوي ما تراني غنى يا يا سو هو سمكو دوي تراني غنى فلو يي يمتكلو معان حرق جويس ما هي اوكي يمتكلو يرا معان ازم فهمت بديرا تي عيسى مكان وهي حاهد عروسه ما يأتي هذا محاهد هيد تتيمي كما تي عمر شو القاضي عمر شو القاضي وقول ده وقول آه وكونتي وكونتي ما يبقى شو عادي يا الفعل شاك تأسس وحوي وحورنا يا سيدة الله قره بهلاي عصب كي كلا قاعد يدي آه بس لببيتي صبح بقى روس عالك كي نور قدام راعي لضنان لضنان سيدة لا قرب هلي عصر كي كلا قعيلي كلا راعين دها أروس كينل فكا يلا ديجي وانت وانت انا كوش يا جاي معاد معاد مركات نقص كردي سي قرحي مد مر قرحي انت انت لو انت ثاني كم مقلي سي مك هيا ومن قرع شوين انت موراي والله نو بدل موراي يا وراي طيب جاي يرمي انت ما والله جاي معاني ايه يرمي دادي اي جاي شيء يرمي ابقينا هاي هاي موراي انت شرف بقى هاي حلاش من بدي هاي هيولا هاي شرف لي وقت اسمه صعب العطمة ثانك يو ثانك يو دسام رضا كنت دخلت هيولا مره هي هيا هي اوكي اوكي دمانتي وين السلام يا وين سوق وانا يا همبليه ذا يمكن قيب قادنا هنا همبليه ذا يمكن قيب قادنا هنا عيب كي مرنا ولا لك يا مي باس تفرين فرانشينه يمرودي ساسو تشتول رحماي مرك دوك دايما قاعد هرجيسه دلك شرمنا كدي لا تشوغو اسكو مغالا تشوغو بارلين انا تشوغنو انا وين كلانا هاي صاحب صدق بشي يا فرت عيالك عاي دقاتا صاحب ده كل ما ويس هاركا ويس ورايستا لكن انكو 13 بشا ايان صاحب سكوبان اينا مقاهده اني ريت اما 13 بشا حيلك الرقة واوين حولي ودو صور عان صاحب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ابتدى حمد قروح اين سودو ده حالي مقروح اي لكن والله يبريد ما اكتا خلينا اتيا اتبان تقول سلامنا عدي اي اتوري ان اتات وكو سلام يا اي ما هذا سكرت في حتها والله يلا يا دي تعال اتبان في عني ما شاء الله عدي يا اتبان في عني هاي ان عدي ما ان همبليه انا روس ما ندري ان همبليه انا روس ما حد رئيس دوريات دوريات كو غورسيتي دالكا جرمالكا وتوريات كل وروحك ويديه توريات كل ما تقاله ما دو ولا هم بلياس توريات مدو ما تكسر قوتها ما حكوا له عاي كان هو سكوت هوي هو من سكوت باست فرين ما برت منه كان هو صاحب كان هو من باست فرين طبعا سنوات أما بانكو إلى جاد وشوقنا ان بدون بانس نغانا وهوي والله إذا ولالكي بس وولالكي هوي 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 كان الدرس شيء وي مركا قف كسات دي لو ما هم بلييو وولالك كانوا وولالك آه ما ويو شاء الله وولالك آه وولالك يو انا ارتاد اين والله ويدي يعني بيد وض ما شاء الله ما شاء وهي الله سي هوري ما وا شاء وينه الله ورتو ولي قال الله ما كان ما ميل ما كان لا ما يارتي لا نابتي عروس ما كان يارتي ولي قال نابتي وانا اللي قلت يا وريا هي انا قد اي واحد كويس انا ذكرك انت يلا انا وين انا ذكرك يلا حاجه انا قيس يا دا سا واحد كويس ما يا حلال لا يا ايه اسكو خير الله يلا ما تور راجه هو الخير قبك لا هلا اسكو نغاله الى يا كدغو او آمين يا محيط الله آمين يا الله هو الخير قبض بيتك والدين تي سواء فع ده هو أول أنا ما أنا قار خير قبض ده وما شاء الله يا إلهي أكل السيو وأنا ما حلا اوكي يسا دد با دد كتارو ما سكن ما نحا حلا كو دد سودني كتارو كتارو سكن نحا محا الليضي ما لا ملك ما لا حيني وأنا ما أنا تحقانه قلنا حنا اوكي بس دو ما حبضه لا هيسو حلاني وين كي حبضه هيسو وين كي ان كل انكو سكداب اينو ياسو هاي ها ورياسو
dhegaysa walaalo. Inaga deebi 20 la leeyahay Soomaaliland waa 4 mil moogtahay, waa ina 4 4, waa ina shashan, waa ina wax qoori soo badisaan, soo badisaan baad qoori. Yaana okay okay waayay walaalo soo badato hees badiya badiya mid hees ay noogu dhufo war maad waa soo noocay gani aad ma hees baa la weydiiyay xabeebno si bay ku tahay maad waa soo noocay garanayna hees waa day mar bilaa muusig tagin aabti waxa weeye waa hees xalaal ay ku noqonayaa fiid dinaab laba cal isku keen war raadir la ilaati laba la isku keen kar baa labada xabo weyn oo kala lama yaan inaga dad war aabti walaal ma garanayaa hees ay gaatma walaal ayena ayo ayena aabti waq tok salaam ina quraahay waxan kulayna walof هيا هيا تريد داس الرئيس تريد داس الرئيس جناب تهي هيا امين هيا امين ورالك هو عن كسو كوبية هم بلية دي من كسو كوبية صاحب كي انا هم بلية دي انبرت هده كسو كوبية ورت واحد ويد دي ورت واحد ويد دي سومالي اي داد كان اس قرسان اي محاد ادنكو نيم بالبن ناقد دو قرسان اي اللو هوكي اللو نبن ناقد بو قرسان اللو بي ويد بي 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 بلد تسودون خانا اي اغلو حواس هايدين كلا هايدين مكو يلاي باتين مكو قرش ذاتين بلا أخلاق باتين ده إن سماري بلا أخلاق باتين والله إمي كمان لو ما إن لو تروني يرو هالكن شر مقدر لو تشوي سكان إسلام باي شيء إسلام تي يا شيء بومر كو قرش ذاتي سورة لا سو قلاي سورة تمر كلا سو قلاي هذا نك هاسمو هو كوا سورة دا سو تسو سو قلاي دعي دعي على قد في فيسبوك عيال كان فيسبوك وابو بلا أخلاق فيسبوك العيت هو يدور بعد دعوة شفتها ma shaqeeyaan ma lacag tacay dhaqaataan facebook aad lagu shubaa ma uga ragan iyo dumar kan saa isku gursanayaan dhibaato aad la marayay salaad kala marayay hawsha la marayay dariiq la marayay waa target brother kayga ciyaal kayga yar hard target baa la maraya inta gabadha dibeerood sheegay inta doon doonayo inta yeelayso wabala deeg xafadoodi dantu lacag u dirayo dantu shaqo dagayo siraad ninkii baa soo aroostay mariyu galay ee mariyu seebsi gabadha mariyu seebi aroos qurux badan buu galay gabadhiisa ku tiri habiib sawirka sawir la gal haduu diido gabadhiisa oo sawir la galay waayada guriga hadda laga soo wariyay naclaabiin ku yaalay waraan maxay noor doorto xishooneyn gabadhii buu ninkii yaraa hadda sawir la galay oo muddeeda barna xagga loo jeedo dambarna xagga hadda loo jeedo walada meel soo taa bareebul soo dhigay aa adeeg iyo adduunka ka dhacayba kugu dhaw waa kanaadal ay weeyey naadal baa kugu taala bukele warbahan mu weelan iyo hooyadii baan mooday he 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 war idinku hablo sameeydin jiidin de ragi maxay idinka qaldan gamboy war yaa gamboyino gamboyno idinku soomaaydu raggii meydin diidin raggii sayidku meydin diidin raggii idinkaa diiday dee islaanta ayaa addu ay helo walaal uu gursanayay eeyada duul uu gursanayay anaa kastoo ninkaaga ninka kulaayay gursana gurso hadii kala daadho soo da kala dabaar daan baareenta iyo mafiiqland dad kooriyeenaysid ila laa kuma lihidi malaa bad kulaad ninkaad maanta dad yeenaysid islaana gursada maala shaydaan dad gursadi nimo iyo xaasidnimada dee iska daaye ilaahay baad ku dheeriyay soomaaliya xaasidiin baynu nahay xaasidnimada weyn iska deyno xaasidnimada aan isku deyno iminka ninka la yiraahdo Donald Trump ninka la yiraahdo Donald Trump wuxuu qabaa gabadhu ka weyn yuu qabaa 4 sanadood buu ka weyn cid kama haaso kan yara boqorka ingiriisku gabadh buu gursaday laba jeer dala soo furu gursaday waa arbala ayuu gursaday waa kinga ka dhana dad dunidan ilaahay ka sekow ilaahay ka sekow boqortooyada ee ingiriiska dawacta haa ta socda gabadh ka weyn buu gursaday 3 sano ka weyn ta waa arma waa garoob laba nin baad toosta soo furay waa naag bilaa akhlaaq weey tan naag fiican aan aad ahaan lahayd daraga horad aysan lahaade cid ay ay ma jirto koofiyadii yarayd gabadhii loo saaray dumarkii Soomaaliyeed oo dadan wada sitaano shabag leh taawe amaan yar islaantan ni Soomaaliyeed ee gursadeen hadda amaan ma yaan dawacaaya naala idinku dhaala Soomaaliye federaatin wallah all of them dad baati dad jaza jaz baati kaara iyo dad caayay iyo dad dhibay iyo dad andas maagaya hay gabadha maxad u caayay weydin ila gabadha waa arma laba nin baad soo furay ninka qaba uu ka yar yahay nin lacag la weeyay may khiyaanta ninka may sirtay maxay ninka ku sameeysey bano sheega koofiyadii yareed gabadha hadda loo saaray la kuma muusebad idinku ee sidatan imi anuu imiga hadaan islaam gursanada dawad caayaysa Ilyas ayaa sabra uu waas islaam buu gursaday hooyadii leeg ba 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 du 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 abin du saqad muddo in ka wasa Soomaaliye uf Soomaali people wax ka du saqad muddo walaal ilaahay ma abuuray afkanool de and tala barbare buu dimarin weeyii
ninkaas laantu say ku yeeshay ma ogtiin? Ninkaas laantu say ku yeeshay meel loo soo maslahay ma loo soo bar imiga taabaas gadi setanaga anaga dana damray samayna yeesho baas yiradan la fuuli lahayn baad ina yeeshe xagga damaan deska ka fadhiisan lahayn ba dhibaato iyo kulba muddo aragneen ba hadda lagii facebook aan keero lagii hadda facebook keero facebook aan keero ciyaalka xaafadu ma ka adeeganayo ciyaalka xaafadu bil akhlaaqnii ciyaalka xaafadu sidee la isu guursanayo gadagaran maysiin guurku waa sheeka adag dariiq adag buu guurku maraa ninkanu islaanta intaas sanadood buu baryayay eeg adigu maanta u guursaday mid aragtay oo sawir khaasmad maanta aragtay unde maanta wadiga qaraar dhacay ninkii yar yiday ninkanu saanta muxuu galay saanta maxaa u geeyay hawsha u geysay saanta oo nooma waa nooma mid garanaysan ma garanaysiin laakiin waa ay ay filagaa dad garanaysan nin baan laba naagood guursaday eeg laba naagood buu guursaday waa nin araba ragani mu deenu soo kordhiyey haduu laba naagood degda guursaday dumarka eeg ish wallaahi waa doqomo wallaahi billaahi waa doqomo adaa doqona way soo dan jire oo ba turuskoro intaa kulagii is deegsaga damanada intaa kulagiyey oo aan in hayno galgashay dakhliga ayaa doqonanaya qorad wax ku guursado dad doono ninka ninka labada naagood degda guursaday u daaya ninka labada naagood degda guursaday u daaya dhimayo ay jeclaadeen jacayl bay deegda is guursadeen ilaahay baa qur-aankii dadka ku sheegay qur-aankii ma ka sii horjeedeen war idinku dhacday ilaahay baanu idin barine sida roobka saa idinku daaday qur-aankii bay dadka sii horjeedeen dadtaaye kan isaguna leedhi muqdisha dee muqdisha daba dee lagu qarxiyey horta muxuu ahaa waxaanu ninka beenta ka daayay idinkuna niyow ninka wuxuu yidhi waa lay gaawiyo sawiraada laga qaaday laakiin waa lay dubeeyey anagu afkiisa tagama hayno ey kabaayna afkiisa langisam afkiisa afkiisa anagu adeer kama hayno ninkaa waa la dubeeyey ninkaa beenta ka daayay ninkaa yara buuran sulcaa sulcaa nu sulcaa yara buuran laakiin dee anagu afkiisa tagamaayo waa la dubeeyey wallaahi ma arag ninkaas ninkaa ma maqal ninkaasoo le waa la dubeeyey anu ma maqal ilaahay dembigiisa dee ka dhaafo niyow nu soomaalidu dad aqbila akhlaaqaatiin wallaahi anugu lifta waa iska daayay lifta maanta aan doon soo galay hambalyada hadda saaxiibkay aan dhawaan balayanayo waayo markaan arkay inaan dad bilaa xayaatiin soomaaliyeey dad bilaa xayaa baati iminka nin yar baa soo galay dhibtiisu dad in sheegay wuxuu walaalayaa dhibaato hadda ku dhacday waa lay dilay waa lay jirdilay waa lay qaawiyey nimayo dee caawiyo dad soomaaliyeed baati alus baay anuga dabada la qarxiyey alus baay baa iga soo gaaray yarka markii la qarxinayo dad may joogin dabadiisa alus baay maxaa u qayli alus baay war wax isku fara naalad baad ugu taale war ninka yara damsiinka ay dashul caayira buuran daaya shul caayira buuran cidna dabadiisa damay jabin mustaqbal bu sugaya waa inay yarood Soomaaliyeed waa miskiin oo iska buurnaaday jirka dabarku deeda iska leeyay warana de jiim gal wariye naad ku dhaaday oo aduu ka wada ku dhaaday de jiim gal shulqo oran ku dhaaday de jiim gal oo jiim qabo roo saamay aniga dhawaantii Soomaali dad baas ka tiimay bil aamal aniga dad bil aamal aad tiimay magdoor khaas ka soo cunaya heede waa sabaysan adeer heede dadka isguursanaya adeer iska daaya adeer dadka isguursanaya daaya barbeentay ninka yar de ka sheegan eega barbeentay ninka niyo la ilaaha illallah muhammad rasuul mahad waraade yaade Soomaaliye haddii la shaqo Soomaalida hadda wuxuu sheego bal maanta bal Soomaalida daalala taliyo maanta Soomaalida maanta wuxuu sheega war suluqa buuran dal daayniyo horta meeshan Muqdisho waa balaayo meeshan Muqdisho balaayay noqotay ba meel xero hoog bay noqotay xero hoog meel waalan oo waa tagaysaa waa lagu dubaynay raggiiba waryaahe meeshu maxay ahayd deg deg laakiin waxa la idin ogeysiinayaa dhammaantiin waxa la idin ogeysiinayaa
war islaan la yidhaaho faaiso, islaan la yidhaaho faaiso oo eedadeena oo islaan hawiya islaan balaaya ka dhacday waxay keentay, waxay keentay baalada lagu xidho daftada iyo dabada dad lagu xidho wariyay ilaa meeshii muqdisho dad dubeen ba ka socotay baalada lagu xidho daftada ee lagu socday habeenkii oo dubuu la dub kareen baa la yidhi baal dubuu kareen oo cusub baal dubuu kareen xafaayad weyn oo bira gabigeeduba xafaayad weyn oo bira حفايد وين ربي ما مقلسان أما قال مجرى أرسل قا سوا بينار سوا قا سلو قا عد بيس ما جرتو نار هذا كورا على وراء سلو قو بينار والله بالله ولا يد سلو قو ما ولا يد بيات دلا صفر سان لاين ملو أي ما تشوي نسلو قرط أنا ما له مقلية وما له مقلية قرط ما قال مجرى Yaare Waraadiyad ba ku salaamayaa ninka ila saaxib Sudan Media saaxib soo dhaw soo dhaw saaxib soo dhaw saaxib Soomaalida ma saaxib la yaabanayn iyo Soomaalidi ma la yaabana wani horta waxaan idin weydiiyey Robert baalkan Robert kan la yiraahdo Safiya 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 Islaantan Safiya islaanta safiya la yidhi demiga Ethiopia joogta ee computerka ma muslim baa horta mise waa gaal niyo safiya ya safiya inanta la yidhi waa laba jirba ee wada aqliga ee diblayde dhintro meerkeda waa mise turo ma dubeyaaba dubaa horta ma taqaana inanta aad ba ku saabiya sabso gurada soo dhow safiya oo wada aqliba نور صفيه هاي محا ده صفيه نوع اللي يقول أونر كده يطلع كلامه سعودي بقى اللي يقول سعودي بقى اللي يقول ده صفيه مركا ده كا صفيه ره تين أيوة تكان سوما ها يلا ها ناس صفيه يدور على ده ما دام السعودية تاي قبر سعودية تاي ورجل سعودية سعودية عربية ده كله على تاي دوا على ده ساستر إس أستر ولا الله ما ده حاجة ولا القري عورضة ولا القري يعني سعودية أنا يطلع صفيه عالمية وهل بليانة ورقة مرة وحولك أن تابعي كلاي ما وحولك أن تابعي كلاي كنا عقود ويمي كتشوك بقى وفلي يدري دي المرأة وعلم سيح عدم بلقيسية والله إمي قوح لكم التي وعلى لكم لهم التي درس الوساري دي توبية دي لكم لهم تشاري طوال جيت شرايط بي لكش فلس الوسارة دي توبية قبل دا إمي قبل هلقم تشوكتا قبل هلقم تشوكتا إمي قلو كل مكرتا لو كل مكرتا إن ردوا سارة دي توبية دي ما جرتها وما يا ما جرتوا آت بقى قصة لامي أنا بين إنا رسول دو أبورت على فلاي حبيبي كالا فلاي أورتو والله بالله قبر نينك قبر ما تشيلها قبا على بالقبر مرة يعني بدأ يقرأ لا يروي نينك دوريدا نينك دوريدا ilaahay gabadh ma jiraa daw geeyo adaab alqabr ma leh wax adaab alqabr iyo leeyahay ma jirto maxaad qoon lahayd da fly ku dhacday war ninka yara hawiye waxaan leh ninka yara hawiye beenta ka dhaaya ilaahay waa lay dubeeyay ninaanu ma aqaan waxaas waa been weeye waxaas waa daawad waa shaka daarood ku weeye waa la naceebeynaya waxaan la ku ceebeynayaa dadir la dubeeyay waligaa ma arag bee waxaan waa nooc daaroodka sawtida la dubeyn jiray shuqulka daaroodka hadda lagu yaqaanay mise yarku wuxuu leeyahay waa la xoogay mise uu leeyahay markaa ariga wuxuu ku soo koobay waa la xoogay ila gartu ila garilahay bay taqaanaa war waa beenti weeye waa beenti waa shakalaaluush dawrta yarku mabuu odhan ba waa la dubeeyay yarku wallahi ma odhan waa la dubeeyay yarku wuxuu yiri waa lay gaawiyay sawirra laga qaaday waa lay jirdilay oo waa lay cadaabay laakiin waa lay dubeeyay muu oran ama madrag baad deelaanahay walaalayaa walaalayaa marka ciyaarta ka daayay damsiinka yala shuluuc shuluuc imika uu qaraxay ba shuluuc maanta beejkiisa eego shuluuc waxa ugu jira beeskii en beejkiisa ba 15 kun oo qof baa ugu jira ba imika soomaaliyeed ore dhawaan saamayaa
سلعوق راح نيو سلعام بنو غد نيو إيمك واقع هاد عانك ما نقدا والله يوصي أمرها نيجي دون يد عانك وتدو والله يوصي ما خليس ما نقدا ده والله تود ده يبغى كرايس بل واه هو يبغى يوصي دي فيلم كي جوهنا بيار هيبا إهرت فيلم كي إهرت ودي نيجي إهرت كي لورن تري ما كرايس نيجي إهرت كي لورن تري بريقة أكتر أفر بضم باك عسنا صاروب خان با ساور ديو تعايل خان أمير خان بلايو هرات تقوم با قوانا بيار هين بوليميو قوانا بيار هين قو الله أكتر عالمي وانيق المقعي هرات ووان فيلين وان فيلين مكو قرحي والله إفباد كو قرحي ساقف قرابات دين وقرحو وخنيس بنا هلي هدا دولي سيد دير دقرحي دي يولي دبيه يوحا دهات دي أبا يساوي يا نبتقليو والله